may waa mahadsanyahay. Daadri waa mahadsantahay, daadri waa mahadsantahay inaad irdhe sida anagu aan jawaahir iyo rag inta noo dagaalamata tijaawiyo warniyo buuq baana gelisay may waxaan diidaya ciyaarta foolxumada aad u bedelaysa si wacaan baan wada ciyaarinay war fool warniyo deed nio naadir maxaa ka qaldan adiga socdo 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 aan dheer dheer mahadsanid naadir ku socdo adiga maxaa ka qaldan waxaad ciyaar ciyaar aamusadaba sidaad ciyaarta maamulo ciyaartaada socdo anoo hadda kula hadlino foore ii qabso ku dhihino kan inaa iska dhigaayo in kale ma ogeyn beshin baa iska soo qabsatay yaa kugu diray beshin ma dhigaa waaye kan dhiganna waaye aniyo da ciyaarta naga daayna adeer macaani wallaahi haya waaye ciyaar inaadeer soco soco waaye xanaaqa isku daayo soco dee maya anagoo qabiil ka hadlin baana leedahay qabiil baa ka hadashay anagoono magacin daadirow daadirow baan ku hayay daadir ma haddaan sheeg war jaalanjiga ka faa'idaysta jaalanjiga ka faa'idaysta jaalanjiga ku socda aniga cidigama badsay naadeer cidinaygama badin cidig waxa iga badiyay ma jira cidiga badisay naadeer ma jirta waa laga hadii laga badiyana waa caadi wuxuu waa ciyaar habeen walbina anagu badiyay tixad maaha challengiga ka faa'iideysta ali xasan challengiga war jirjiraad u yow war niilka wax soo dirayo waxaad hadda soo dirtaanba waa laba giftiga ka faa'iideysta giftiga lagu kala badiyaa baaqgiftiga wax ku dhufta wax weyn ku dhufta ubaxa ka daayo mooto iyo diyaaradii wax ku dhuftay inaadeer wallaahi billaahi tallaahi socda inaadeer socda nacalaa aabiinkoodu safiya xmaadheeryaal safiya mar labaad u celin mar labaad ku dhufa inaadeer safiya jaranjiga weli wuu taagan yahay giftiga wuu taagan soc safiya ku soco inaadeer ku soco boqolka geeya ciyaarka nacalaa aabiinkoodu waaye marka dhawada laynaga daba yimid ka faa'idaysa jaranjiga socda socda ku garaaca inaadeer giftiga weli wuu joogaa giftiga weli wuu joogaa waa sheeko socda inaadeer sagaan boqolka ma xidha boqolka ku socda ku socda ku socda ku socda waw ku socda ku socda ku socda ku socda ku socda ciyaarta kutuka boqolkaba uqadima jaalanjiga waa sheeko kale waa sheeko kale yes waa sheeko kale ku socda si fiican buu u dheeray dhammaanta ninka wa soo diraysaba flog iyo sheeko siiya dhammaanta ninka wa soo dirtaba flog laadheerayaal laadheerayaal waka waa sheeko kale wala waa sheeko kale soo qoraya ciyaar soco soco waa sheeko kale yaa lagaa daba iman kutuka ciyaarta qati safiya shimaal saa isugu doomariya ciyaarta boqolka gaara boqolka caawatan meel hadaatiimarudadaatiin boqolka ii xira allah inaadeer socda socda yaan laynaga daba iman inaadeer marka dhawaad waa laynaga daba yimid socda kontan intuu ku badiyo intii lagaa ku badiyo inuu meel habaan haddaan ku badin waaye caawa intaas ku badisa in laeg kontan buu tigay boorta ciyaarta kontanka geeya waa sheeko kale inaadeer laandheere laandheere aaka ilaahu imaanka iyo qaasharaf waa sheeko kale iyo dhamaanta iyo safiya iyo intiiniba ixtiraam iyo xurmo iyo karaama intuu baad iga mudan tihi saad u ciyaaraysaan sin la yaab la weeyey.